ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa magacaabay guddiga ka shaqaynaya sugidda ammaanka munaasabadda lagu caleema saarayo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya oo dhowaan ka dhacaysa magaalada muqdisho islamarkaana ay ka soo qayb galayaan wafuud caalami ah oo kala socota dalalka gobolka iyo qaybo kala duwan oo ka tirsan dunida ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mudane rooble oo xeerinaya qodobka 99aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka ku meelgaarka ee jamhuuriyadda federaalka sidoo kalena xeerinaya ahmiyadda gaarka ah ee ay leedahay munaasabadda lagu caleema saarayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya gaar ahaan adkeynta ammaanka ayaa ra-iisul wasaare rooble waxa uu soo magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood islamarkaana guddoomiye looga dhigay cabdulaahi maxamed nuur wasiirka wasaaradda amniga gudaha cabdulqaadir maxamed nuur jaamac wasiirka wasaaradda difaaca duraan axmed faarax wasiirka wasaaradda gaadiidka senator xasan xaaji xuseen wasiirka wasaaradda cadaaladda jeneraal odawaa yuusuf raag taliyaha guud ee ciidanka militariga soomaaliya jeneraal xasan xijaar taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed iyo mahad maxamed salaad agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka soomaaliya kuwaasoo ka shaqaynaya sugidda ammaanka munaasabadda lagu caleema saarayo madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa rooble uu faray 7 xubnood in ay ka shaqeeyaan sugidda ammaanka iyagoo si hufan u gudanaya hawshooda islamarkaana il gaara ku haynaya ammaanka guud ee xafladda lagu caleema saarayo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya ra-iisul wasaare rooble ayaa waxa uu sheegay in munaasabaddan ay tahay mid ahmiyad weyn leh islamarkaana ka mid ah munaasabadaha qaran ee ka dhacaya dalka sidaa daraaddeedna guddiga waxaa mas-uuliyad guud ay ka saaran tahay sugidda guud ee ammaanka dalka iyo sidoo kale midda gaar ahaaneed ee munaasabaddan munaasabadda lagu caleema saarayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo mar kale dib loo doortay ayaa la filayaa inay dhowaan ka dhacdo muqdisho iyadoo ay ka qayb galayaan wafuud kala duwan oo ka kala socota dalalka dariska laha soomaaliya guud ahaan dalalka gobolka iyo waddamo kale oo ka mid a saaxiibada caalamka ee soomaaliya cerin dhacda siibe muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.